السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل أنت وعنا وناكسين دي لهانت بداوضي يال ملك استو الدنيا دافيق أنا قرص عتم بكو سؤال واد وركيقي هابي نمو يقض بضع عاوة ودرك الرب مدحوينها جمهورية دا هيا قابلة قدوميها قيد كانت دورك قارد ده أفريكا يا لشيغي يا إن لبدا كوني كونتن كاين نقون دونتو تأوودة كبادن عالم قدو بدا سي قدو بكا ليا داوض يلات كل سعون دون تاور كيغها برنما يمكن كسو دواد سيغي وفافاسن بسم الله الرحمن الرحيم مدحوينها جمهورية دا مدن إسماعيل عمر قيلي هيا مانتا قصر مدحتو يدا كو قابلي قدومية قد كهانت دوركا مرو اسمهان إبراهيم أم حامود تاسو أيو هيريان قار كميدا suuriyinta iyo prokureera gudoomiyaha hay'adani ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Umar Gele kaasi uga akhrisay warbixinta ay ka sii dayay sanadlaha ah ee hay'adani iyo hawsha loo igmay qabtaan waxana ay u gudbisay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Umar Gele warbixintaasi taasoo la qarabay inay geyso golaha baarlamaanka kulankaasi ayaa lagu soo qaaday warbixinta sanadlaha ee maxkamadda sare ee xisaabaad kaanta doorka waxana sidoo kale kulankaasi uu ahaa mid wax badan laga iftiimiyo waxqabadka hay'adani iyada oo uu aasaasay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Umar Gele sanadkii 2000 kulankaasi waxaa u joogay wasiirka arrimaha lasha mudane Cali Xasan Baadoon iyo mas-uuliyiin tiro badan waxana gudoomiyaha geedka hanti dhowrka ee waxaasay madaxweynaha jamhuuriyadda warbixintaasi sanadlaha ay sidii ha noqoto dhanka maamulka dawladda iyada oo ka warbixinaysa hawsha qaran ee loo igmay ha noqoto ee la socodka iyo kormeerka iyo waxqabadka hay'adda ay madaxa ka tahay waxana warbixintaasi guud ay tahay mid sidoo kale ugu dhinayso golaha baarlamaanka kulankaasi ayaa lagu soo iftiimiyey waxqabadka hufan ee hay'adani iyo hawsha loo igmay gudoomiyaha geedka hanti dhowrka marwo ismaaciil ibraahim ayaa uga mahad celisay madaxweynaha soo dhaweyntaasi diran oo kala ee kala kulanta kulankaasi kadib waraysi aan la yeelanay gudoomiyaha geedka hanti dhowrka warwo ismaaciil maxamuud ibraahim waxa ay sheegtay in ay maanta u gudbisay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Umar Gele warbixintaasi guud aniga oo fursadani ka faa'iideysanay tiri waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Umar Gele oo mar walba na garab jooga ee aasaaska iyo sidoo kale waxqabadka hay'adani warbixintan waa mid si cad oo sanad walba aan ku soo marno ama ku soo harno dhammaan waxqabadka hufan annagoo qayb ka tahay inaan ku soo bandhignay tii 2019kii gees kale sanadkii 2022kii warbixintaasi ay soo fulisay hay'adda iyadoo soo kormeertay dhammaan hay'adaha dowladda oo kasoo diyaarinay warbixintaasi guud madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Umar Gele ayaa dhanbaal hambalye ah u diray dhigiisa madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron taasi oo ugu rajeeyay horumar iyo bashbash iyo barwaaqo geeska lana waxa uu sidoo kale munaasabadaasi ay tahay mid lagu hambalyeynayay oo xuska sanad guuraha dalkaasi Faransiiska madaxweynaha jamhuuriyadda ugu rajeeyay barwaaqo iyo bashbash iyadoo la tixraacayo xeerarka tirsigoogu yahay 432 golaha baarlamaani waxa maanta la soo gabagabeeyey fadhiga aan caadiga ahayn ee baarlamaani waxaana gudoominayay gudoomiyaha golaha baarlamaanka mudane Maxamed Cali Xumad waxaana u jooga ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane Cabdul Qaadir Kaamil Maxamed Xildhibaano iyo xubnaha xukuumadda waxaana fadhigaasi lagu soo qaaday mashaariic xeer oo mashruuc u horeeya uu tirsigiisu yahay xariijin 118 sanadkan kaasi oo ku saabsan saxinta heshiiska jamhuuriyadda Jabuuti ee la gashay Kigali iyo sidoo kale mashruuca labaad ee ku saabsan ansixinta heshiiska maaliyadda ee mashruuca horumarinta shaqada geeska leh ansixinta heshiiska maalgelinta ee mashruuc isku xiraya khadka korontada labaad ee Itoobiya iyo Jabuuti isku xiraya iyo sidoo kale hindisa sharciyeedka la xidhiidha xakamaynta dhaqaale iyo maaliyadda ee ganacsiga guud abaabulka wasaaradda dhalinyarada iyo dhaqanka abaabulka iyo shaqada wasaaradda loo igmaday ee mas-uulka ka ah dhanka dijitaalka iyo nimerika dib u habeynta wasaaradda tamarta u qaabilsan kheyraadka dabiiciga intaasi kadibna waxaa lixdaasi mashruuc u ahaa
maanta lagu soo gabagabeeyey fadhiga aan caadiga ahayn ee ka qabsoomay golaha baarlamaanitaasoo isugu yimaadeen xubnaha xukuumadda, xildhibaanada golaha baarlamaanka, guddoomiyaha uu guddoomiyo, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed. Guddoomiyaha golaha baarlamaanka mudane Maxamed Cali Xumad ayaa soo gabagabeeyey fadhigaasi aan caadiga ahayn ee maanta ka qabsoomay oo golaha baarlamaanka ee la horkeenay lixdaasi mashruuc xeer loona soo gudbiyey. xildhibaanada golaha baarlamaanka oo munaasibadaasi su-aalo weydiiyey xubnaha xukuumadda, ugu horreeya xildhibaan Ibraahim Axmed Cabdow waxaa weydiiyey xubnaha xukuumadda, gaar ahaan wasiirka shaqada, su-aal ku saabsan shaqada iyo shaqa abuurka, xirfadsiinta dhalinta, iyo kor u qaadida aqoonta iyo garaadka waxqabadka dhalinta reer Jabuuti. Isaga gaar ahaan u tilmaamay mashruuca ku saabsan xirfadsiinta dhalinta iyo shirkad abuurka dhalinta reer Jabuuti. Waxaan jeclahay ayaa wuri in si faahfaahsan noogu soo bandhigto mashruuca dowladda ee ku saabsan xirfadsiinta dhalinta, ayaa wuri xildhibaan Ibraahim Axmed Cabdow. Gees kale, xildhibaan Cali Zayd ayaa isaguna weydiiyey su-aal wasiiradda dhalinta iyo dhaqanka, taas oo ku saabsan wax wada qabsiga xoghaynta ciyaaraha oo muddo oo hadda muuqda buuri in mid kastaba si gaara u howlgalaasa yeeshee loo baahanyahay wax wada qabsi, maadaama labada waaxyood ee dhalinta iyo ciyaaraha ay isku xiran yihiin. Gees kale, xildhibaan Xuseen Maxamed Cali ayaa isaguna wasiirka tamarta, barnaamijka tamarta aan dhammaan ee bilaaqashinka ah, iyo in uu faahfaahin ka bixiyo ayaa wuri dadaalka dowladda ee soo saarka tamarta bilaaqashinka ee dib isku soo cusbinaysa. Waxaa kale uu weydiiyey sida uu ka filan karo uga filan karto dadweynaha korontada Itoobiya dalkeenna uga timaada xilligan xagaaga oo baahi weyn dadku u qabaan koronte, maxaase xal oo ah wasaaradda tamarta inay sameyso, ayaa uu yiri su-aashaasi weydiiyey xubnaha xukuumadda, gaar ahaan wasiirka tamarta xildhibaan Xuseen Maxamed Cali. Jawaabaha ay bixiyeen qaar ka mid ah xubnaha xukuumadda oo munaasibaddaasi su-aalaha la weydiiyey waxaa wuri wasiirka shaqada uu ka jawaab bixiyey su-aasha xildhibaan Ibraahim, waxa uu hoosta ka xariiqay ugu horreyn dafcadda xirfadda gaarka ah ee loogu talagalay dadka reer Jabuuti ama la taaban karo isbeddelka waayn ee dalkeenna ka hana qaaday. Waxaa muhiim abuuri ballaarinta xirfadaha kala duwan ee dadka reer Jabuuti ayay maanta leeyihiin oo lagama maarmaan ah, ayaa uu yiri dadka ajnabiga. Sidaasi awgeed waxaan xoojinay buuri waxqabadka dhanka tababarsiinta dhalinta reer Jabuuti. Geesteeda, wasiiradda dhalinta iyo dhaqanka iyaduna tilmaamtay wada shaqeynta iyo iskaashiga kala dhexeeya xogeynta dowladda ciyaaraha, taasoo laga arki karo xarumaha horumarka bulshada. Dabcan waxaan wadaagnaa wada shaqeyn baaxad leh dhammaan wasaaradaha, gaar ahaan xogeynta dhalinta iyo ciyaaraha, annaga oo sidoo kale xog wareysi aanu yeelana bay tiri oo heer sare ah wasiiradda dhalinta iyo dhaqanka Dr. Hibo. Geestiisa, wasiirka tamarta ayaa isaguna ka jawaab bixiyey su-aasha xildhibaan Xuseen Maxamed, waxa uu yiri dowladdu waxay sameysay dadaal weyn oo ballaarinta korontada iyo ka jawaabidda baahida koronto dalka, iyadoo ay jirto buuri mashaariic badan oo soo saarka tamarta. Haddana waxaan suuragelinay buuri dhammaystirka khadka labaad ee dalkeenna koronto lagaga soo qaadayo dalkaasi Itoobiya aanu dariskana. Ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed oo isaguna halkaasi ka hadlay waxa uu ka jawaabay su-aalaha xildhibaanada isagoo si gaar ah faahfaahin uga bixiyey dadaalka xukuumadda ee ku wajahan soo saarka tamarta dib is cusboonaysiisa ee bilaaqashinka oo waqti dhow qeyb muhiim ah ka noqonaysa adeegsiga koronto ee dalka. Ballaarinta dhammaan dhinacyada kala duwan ee dowladda ka baadi goobaysa buuri tamar buuxda oo ka jawaabta mustaqbalka dalkeenna ayaa ka turjumaysa aragtida xukuumadda ee horumarka qaranka, ayaa uu yiri ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda. Waxaana xildhibaanada dadweynaha reer Jabuuti ugu bashaaleynayaa in tamarta dabaysha laga dhaliyo miraheega koowaad la heli doono dhammaan
دمات که سند کن عیا وری رئیس الوزاره جمهوری ده مدنیه عبدالقادر کامل محمد. گریگا امدا هیامان تعلقو ده فری مناسب ده در دگرین تکن عصی گیر گیر کسوعده گودهان دلکارن و حمل غلیسی USD ایده USD بنید وجود نایتهای هرمارن تکن عصی گیر گیر دلین تیین لحوجو ک قبل کوگا دنکا مشاریع ده هرمار کوار و حنا کمیت آه شرکت ده لصوح شی این کنتونیو دلی راه ویک سو بندگی حقا وحصوصار کوگا قیب هکل دون وحنا مناسبة داسي كسو قيب غالي وزير كدقالها يمالية دمدن إلياس موسى دوالي ماير كمقال مدح دا مدن سعيد دا اوت وكيل كهايد دبنيد إما ننقوة سفير كمريكان كوفر ديا جووتي جوناتان برات وزير كإرقيقا وقابل سندقالها مشروعا رايسين جبوتي أيا آه مشروع أبوال لسيدا وشيغي وزيركو وآمد لوغو تلقالي بوري غرب سينتا تاقيري دا شركة دا هيرير يارو مرينتو دا انتبا وحانو كجوابي ياه مال قرينتا وجددونا اي تهيكا جوابي دا هيكسيه وجددا اي هورو مركا واركي وددي مشروع عن اولا بلابي ساندكي لبادي كون كوب اي لباتن ساندكي هوري اي كسو قيب قاتين للندن شنبقل يسيدي دي سيديتن برسي ماان تاي كسو بحين كونتون ايه سو ساري اقون ديريا يسيدو كالي اي مشروعية وحترلي لماان داد كاسي ايا يغو كفايدي سنية توبر كور لوغو قادي اقون تو دا ان اي اسكود او شاقايستان سيا شي وحاسدو كالاقيب كا اح ايا توبر حوغن ويقاتين دالين تاكسو جيدا قبلا دا يكو عاسمة دا او لغا سوحو لكون تون دال يراعا قواسي او سو برنديغي مشاريعيو هور لي او لطابان كورو مناسبة دا سين ماان تا يحيد لابا فرسخدود او لغو كدون سين ايا قار كود شهادو ين قيب كا توبر كا ايقاتين iyo sidoo kale munaasabada kale ee lagu dhaqaajinay shirkadaha yaryar lagu garab siiyo qodobad oo halkaas ka jeediyay maayarka magaalada xada waxa uu yiri waxa sharaf ii ah in aan maanta ka qayb galo xafladani waxaan u rajaynayaa wiiri kadib munaasabadaasi in dhammaan dadkii ka soo qayb qaatay fursadani lagu dhaqaajiyo shirkadaha yaryar iyo go'doosinta shahaadooyin konton dhalinyaro ah كنتم كاسي داليارتا وحي موجيين كالسوني دودا إيهال كرنو دا دانكا بزنسكا وانا كوا كسوچي دا قبل لدا إيه عاسمة دا او انتو بسو باندغي مشروعي هورلي عن هالكاني عن كهان بالينا يا ايا وري ما يركا مقالة مدحدا جيستي دا وكيل كهاي دبني دو هالكاسي كهادا شينا وحي هان باليسي للانتاسي رضا داهر يا نوسو اكتدل ديدي سوي تريز اونوري d'être parmi vous aujourd'hui ce matin. Sharaf weyn ayay ii tahay inaan u joogo munaasabadan lagu dahfuray mashruuca dardargelinta shirkadaha yaryar ee bulsho mashruucaas oo lagu magacaabo Rising Djibouti ugu horeyn waxaan hambalyeynayaa wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda mudan Elias Muse Dawal oo isagu dhaqaajiyay mashruucan waxaan sidoo kale aan hambalyeynayaa kotoka dhalinyaro ee iyagu iskoodu shaqeysta mashruucan ayaa ah isagu mashruuc waxtar u leh dhammaan shirkadaha yaryar iyo kuwa dhexe waxa xusid mudan in dalnito ay markasta muujiyaan waxtarkooda iyo kartidooda midaas oo sharaf u ah dalkooda iyo bulshadaba dalnita iyagu ka faa'iideystay mashruucan waxa sidoo kale loo baahan yahay inay u noqdaan tusaale dalnita kale si ay iyaguna u muujiyaan waxtarkooda ku aadan inay iskood u shaqeystaan danjiraha mareykanka oo fadhiya Djibouti oo san halkaas ka hadlay waxa uu badan ka taabtay wax qabadka ayada maayadaha Mareykanka iyo garabsiinta mashruucda dawladda waxana mar kale hadaladiisii noo soo eegtay aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta idin kala qayb qaato munaasabadan lagu dahfuray dardargelinta kotoka shirkadooda yaryar hawshan ee waxay qayb ka tahay dadaalka xukuumadda Djibouti ee ku aadan in la taageero lana horumariyo ganacsiyada yaryar ee ka socda gudaha jamhuuriyadda Djibouti mashruucan ayaa isagu ahmiyad buuxda ugu fadhiya ganacsiyada yaryar ee bulshada midaas oo lagu xoojinayo ka qaybgalka maalgashi ee yoolka horumarka waara waxa uu mashruucan sidoo kale caawinayaa shirkadaha yaryar iyo kuwa dhexe midaas oo lagaga soo kabanayo saameynta caabuqa COVID-19 ee isagu ragaadiyay caalamka kotonkan shirkadood ee iyagu halkani ku sugan waxaa sidoo kale la siin doonaa tobar kala duwan iyaga oo ka faa'iideysan doona helina doona taageero dheeri ah wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda Mudane Elias Muse Dawal oo kulankaasi kadib aan wareysi la yaraanayna waxa uu yiri Rising Djibouti waa
جبوتی او ادغ او جوکتا یه کاری کرده. وحی جبوتی اینه سی ادغ او جوکتو آنو درنی نه. و دادال بدن او داد کریر جبوتی ایلا ایو امکشنی افرتان که ما کسب حنی. داد کریر جبوتی سید ای او دنیهین ای اسر جوکسدن اینه دل این جرا او جیری مهدا او مقدا اینو بسمو نبات کودسمو دگناش کودسمو و دجیر کودسمو می نما کودسمو جبوتی او آدیگ اوجوکتا و وحی انبهاب کی یو دادل کی اسماعیل عمر جیل مدحونه و این تاسوس نداشت و کسوج ری و حنا رجنای دادل که این تال اگه لسوق بته هدی دگناشو می نما یو بر واقعی یا نبود لکوارو ای نقطه، هدی ای نقطه هر مر دقله. اریمو معجزوینو ایلهای اون اوجی های دیدو کووید لیرادو یا نلی عینی گری ام با نترفی. و حناص هر رعای این کووید کی دبتویم بدن اکلو دبتد نگیم دقله دکس عضایم که اوکراینی روشکا. ما يدقاله هادون كو أدرك سوينو مرت خلال قلاس وكجرو، إتحسو كده مبلا ربا إني تجبوته كهادو يديو جرتا أو جوكتا أو جيرماديس أو أدرك، تحسنا حلي عصواحي أبان تهاي وده جر سيدي وحلو وده قبس لها، دت كي إنه دليرتو أي شقو أيوة شقابور له لها، دولدو إيو مسؤولين تو أي وده داري لها ين شعب كي يدليرتي، ما يه إن لا أركو دليرت دلكو جيه كنا. وسو جيدا وجوغا وحلقاسي يكو دلكي يو بولشيدي ايكو جيرين وحتر اوله يكونا وحتر اسكو يلانيا وانك سو اركاي انتا سو دانيار يالا سو اوروري كونتان دانيار يالا كسو بحدي ام اوروروها نغدان ام بشخصيالا نغدان او نين يفكرت اوليه انتا يو اوليه هاي مشروعي داني انتربرناريا غدانيار تلوران ايانا دادو ارين مدحوينها اي دولة دا حكومة دا كوين تاس اینا داده دبان سیح حجینو ما انت واحد که گفته سنت های تانی رایزینگ جبوتی آن لینه های جبوتی دن ادغ ای جوکتا اینه این نقطه تو یکیو نلشودی سوسارانه یا بلشدی نه ای وحوق ترک کرتو ای منافع دویلا کرتو ای سامین کویالانه سودال کی یه داد کی با داد وانن خشن کی مقاله دل کود دادی نیوا کنه دوقی مقاله ده خشن کی مقاله ده لکود دادنی محاکه گلایی اینه ای دلیل تاس ایلا ده های حبا ایگه گلای خشن کی بون اورنیا لعنت مکو حینیا و دیگر کی ابوخ کجا سوق بود تجور على سبیح داخل عرتا انت ولودی وفت بلارن و هجامینیو وزیر کاریمه دیب دیسکاشی عالمی کمدان محمودی علی یوسف یا کقیب گلش روی نه سیاست درسالن یا لغو قبطی قرار می‌دهم دوبن مقاله نیویورک. شروع نهایی و مرکز گورسی لغو صبر نگو ور بحث تکو آدن هر آمر کدال که یهی بلوی اینکه هر آمر نت اوار و حنفیه مثلاً این لغو گلی این لغو صبر نگو مرحله داو دال کمر یه سیلو داد در کلیه کمر دارن تا هیکسیگا هر آمر نت که بگه بدی ور بحث تاسی و حیک سوریکت این لغو صبر نگو وضعیت شهر قرن آو سهل است این دولت چبوت حقیق جسو که گوناشیه که قبل که هیکسیگا یوجودی اینکه هر آمر ک وار اتر. حجاجتا ريد جبوتي هيا سلاسة ديانو صور داف نسو قبقبيري داقا حطور قصدح دا ملود منا يقودش دا واجبات كا حاشكي سندكن عبنها أبيعسة دا حاشكا وحايسي ودين دادال كوغا يقوشرين هلونين تايا قرميركا حجي دا جمهوريا دا جبوتي كواسي او تردود قدهان سندكا دان تاي كن حجي وزارة دا عرمها اسلامكا اي هانتي دا ایا قدری دمان سلابوین که او نگسنسی حجید رو جبوتی او قصورت گشا این اسب وحده او گوتن واجبات کسی دینیه وحنا مناسبت وحنا ای کدی مرکی گوتن واجبات کسی دین حجید ای حلقه ندیار گروبیان سی دیگوس و امبه حلاین دل کسی برکیسن و ایگوس و الله ملهاین دل کو وزارت عافمت کسیعیدی که یاشکتی این لغو گلسته قرشیاش عافمت که حاش کیسن ات کنه گودن بینتی نقبت آورسی حجید رجوتی ای دیگوس و الله مندونا دماد کا بشنی جویه.
intaas kadib waxa halkaas ka hadlay agaasimaha arrimaha islaamka oo isagu inooga xog waramay dhagaxtoorkaasi iyo sida wanaagsan xajkaasi u guteen ummadda islaamka ee sanadkan soo gudanaysa xajka gaar ahaan xujeeda reer Jabuuti. Waxaan joognaa mashka mashcarka la yidhaahdo minaan joognaa markii hore ee xagga xajka aanu soconnay waa halkii aan ka bilownay acmaasha xajka ee yowma tarawih aan soo degnay kadibna waa annagii uga baxnay carafaad baan uga baxnay carafo ilaahay mahadiya si fiican bay noogu dhacday maalin jimca ay ku dhacday kadib cadceeda markii ay noo dhacday maalintii carafa dadka baan ka soo shubnay musdalifa ayaankeenna oo la yimaadaa halkaaba habeenkii lasoo seexdaa dhagaxda laga soo gurtaa kadibna maalinka ku xigta ee ciidda inoo ah innaga dhagaxtuurka la sameeyaa timaha la xirtaa waa la dawaafaa ciddii karaysa kadib waxaa lagu soo noqday halkii khaymadihii bangaladihii mina ayaan ku soo noqonay ilaahay subxaanahu watacaala fadligii kadib innagoo ka dhaqaaqayna hadalka ilaahay faman tacajala fii yowmayni falaa isma calayhi waman taakhara falaa isma calayhi liman ittaqa halka anagoo ka dhaqaaqayna caadana ay noo ahaan jirtay xujeeyadu markay laba maalmood joogaan maalinta ciidda mahna laba maalmood oo kale marka ay joogaan ciddii doonaysa in ay socoto ay guurtay ma ka tagto halka anagoo ka dhaqaaqayna taa maanta waxaan isla garanay markii aan isla eegnay guddidii xashka u talinaysay inaan dib u dhigno oon tacajulkii aan dayno ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu naga aqbalo acmaasha xashkana inuu wax fiican aan naga siiyo dhammaan waxaan wala salaamayaa oon bogaadinayaa ciddii ka soo shaqaysay cidda ka shaqaynaysa xashka iyo xujaasha inta kaleba anoo ka faa'iidaysanayaa munaasibadda qaaligae aan joogno oo la yidhaahdo ayaamu tashriiq la yidhaahdo waxa aan salaam qaaliya u dirayaa waddankeenna xukuumatan wa shacbanba waxaan leeyahay kullu caamin wa antum bikhayr wa jazaakum allahu khayran wa sali allahuma calaa sayidina muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. warbixin laga soo diyaariyey horodyaanka caanka ee caalamka mo farax ayaa isaga ku xog waramay waayihiisa. barnaamij loogu magacdaray The Real of Mo Farax oo ay baahinayso TV-ga Ingiriiska Arbacadii ayaa orodyaanku waxa uu ku anducinayaa inuu ku dhashay Soomaaliya isla markaasina UK ama Ingiriiska qaxooti kaga soo galay Muqdisho isagoo 9 jira aabihiina oo London ka shaqeeya taas oo khalad ahayd. sida laga soo xigtay xidiga Olombikada waxa uu sheegay in uu ahaa dhibanaha qofka mas-uulka ka ah si kale haddii loo dhigana gabadh Ingiriisa oo salkeedu Soomaaliya kasoo jeeda ayaa Mo Farax magacaasi wasaaradda runtii lagu sheegay in magaciisu isku sheegay inuu yahay Xuseen Cabdi Ikaahin oo ku dhashay waqooyiga Soomaaliya ayaa laga soo kaxaystay isagoo 9 jir ah kaasoo markii ugu horreysay Soomaaliya Jabuuti sida uu sheegay Mo Farax. sida laga soo xigtay isaga haweeneydan ayaa geysay guri ay ka deganayd Hounslow oo ku taala galbeedka caasimadda Ingiriiska waxa uu sheegay inuu bilaabay inuu isu magacaabo Maxamed waxa uu sheegay inuu la kulmay tacadiyo islamarkaasina aan la ogeyn inuu aado dugsiga waxbarasho ilaa iyo intuu gaaray 12 sano. waxay ahayd dugsigaasi inuu soo bandhigo hibo uu leeyahay dhanka ciyaaraha dhagaar ahaan orodyada fasudad taasi oo sida laga soo xigtay orodyankaasi wax ka bedeshay noloshiisa sababtoo waxa uu awood u yeeshay inuu tartamo dugsiyoga Ingiriiska. macalinkiisa dhanka ciyaaraha ayaa ku caawiyey in uu helo dhalashada Ingiriiska oo lagu magacaabay Maxamed Farax taasi oo la siiyey sanadkii 2000 sida uu kasoo bixiyey warbixintaasi uu jeediyey orodyankaasi caanka ah. garoonka ciyaaraha Stad Guuleed waxaa maanta ka qabsomay munaasibad lagu gudoonsiinayo agabka ciyaaraha dhammaan ururada bulshada iyo qaybaha kala duwan ee dhanka ciyaaraha waxaana ay ahayd qalabkaasi waxbarasho kubab kubadaha cagta talaliska kubada koleyga waxaana munaasabadaasi u joogay mas-uuliyiin kala duwan gaar ahaan agaasimaha guud ee wakaaladda horumarka ciyaaraha qaranka la taliyayaasha dhanka farsamo iyo xoghaynta ciyaaraha agaasimaha Stad Guuleed agaasimaha kumeelgaarka ee ciyaaraha agaasimaha heer gobol ee ciyaaraha iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyago ka tirsan iyo guddoomiyeyaasha wakiilada agabkani waa mid loogu talagalay in intay dhalintu ku jirto
fasaxa dheer ay kaga faa'iideystaan ka qaybgalka tartanada waqtiyooga xagaaga lasoo qabanqaabiyo, gaar ahaan ururada iyo mas-uuliyiinta xaafadaha qaarkood ay soo qabanqaabiyaan. Sidaas awgeed, kubabkan iyo biladaha iyo kubadahaasi noocyada kala duwan ayaa ah mid lagu tartansiinayo dhalinta inta ay ku jiraan fasaxa gaaban inay ka faa'iideystaan ciyaarahaasi oo halkaasi ay kaga fogaadaan bandooriyaha iyo wixii la halmaana. Waxaana ay ahayd mid lagu guddoonsiiyey dhammaan guddoomiyeyaasha ururada bulshada rayidka iyo guddoomiyeyaasha ciyaaraha agabkani ciyaaraha ee loogu talagalay dhalinta dalka oo dhan. Iyadoo ay qeyb ka tahay xuska haddii aan kusoo laamo qodobkaasi un garoonka ciyaaraha, qaar ka mid a mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlayna waxa uri waxa weeyaan wasiirku maanta wuxuu ugu deeqay wadankeena oo dhan tutla rajahyada oo dhan materiel ka kooban waxa activity ama spora oo lagu ciyaaro wadankeena, wasiirka iyo sporka lagu ciyaaro wadankeena, taasuu gaadhsiiyey dhallinyarada wadanka ah si ay intan xagaaga ay magaranaysaa ay ugu maarroogaan. Ciyaarahana waxay xambaarsan yihiin, magaranaysaa wax badan bay xambaarsan yihiin oo wadannimadii, solidaritygii iyo magaranaysaa ka fogaanshaha wixii mukhaadaraadkaha oo dhan, taas ayuu ku heegan yahay magaranaysaa ama wasiirku oo aada iyo aada awoodda u saaray. Sidaahan baan maanta u joognaa materiaalka arkiisiina ee badanna waxaa loogu talagalay in wadankoo dhan xuska sanad guuraha dalka Faransiiska ee 14-ka Juuye. Safiirka dalka Faransiiska u fadhiya Jabuuti ayaa isagu deeq guddoonsiiyey halyeyada iyagoo kaalinta hor laga soo galay qoysaskoogii. Deeq ay ka mid tahay gaariyada loogu talagalay dadka baahida gaarka leh. Waxa munaasabadaasi ay ahayd mid ay u joogeen qaar ka mid a ciidanka qalabka sida Faransiiska ee ku sugan Jabuuti ee Colonel Major Maxamed Cali Cabsiye iyo sidoo kale Lieutenant Colonel Ilyas Cabdillaahi Geele iyo Maxamed Cilmi iyo sidoo kale waxaa kasoo qeyb qaatay caruurtii iyo qoysaskii ka haray xilliyadii dagaalka koowaad iyo kii labaad baa ku jiray oo halkaasi lagu guddoonsiiyey qaarkood agabkaasi dadka baahida gaarka. Halkaasi safiirku kaga xog waramay xiriirka iyo taariikhda kala dhexeysa Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalkaasi Faransiiska ee isagu safiirkaya. Tacsi allah u naxariistay waxayna soo gaadhay geerida ku timid marxuum Cali Kaamil Cali oo isagu habeen hore ku geeriyooday dhakhtarka Shakiib. Marxuumka allah u naxariistay da-diisu waxay ahayd 90 jir, waxaana uu adeer u ahaa Maryam Booha Kaamil oo iyadoo ka mid ah mas-uuliyiinta raadiyaha ee golaha raadiyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxa uu ifka kaga tegay qoys ballaaran, waxa uu ka ahaa ayamaal ciidanka Saber Bombi agaasinka iyo dhammaan shaqaalaha RCD iyo tacsitiirayaal u dirasa qoyskii iyo qaraabadii ka baxay marxuum Cali Kaamil. waxaan eebooyna uga baray naxariista jana ka waraabiyo samir iyo imaan ka siiyey intii uu ka baxay. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qodobka warka caalamka indi ku hayo ayaa ku saabsan warbixin ay soo saartay qaramada midoobay oo lagu sheegayo in sanadka 2020-ka ay qaaradda Afrika ay tahay ta ugu dad badnaan sida ay sheegayaan. Marka la eego qiyaasaha qaramada midoobay soo sheegtay, dadka dunidu waxay gaari doonaan heerka ugu sareysa 8 bilyan 2022-ka, inkastoo hoos u dhac ku yimid kororka dadweynaha sanadihii u dambeeyey, balse tirada la filayo in ay gaarto 9.7 milyan 2020-ka. In ka badan kalabar kororka ayaa lagu ururin doonaa 8 wadan oo 5 ka mid ah ay ku yaaleen qaaradda Afrika sida Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Masar, Ethiopia, Nigeria iyo Tanzania. Nigeria oo hadda ku jirta kaalinta dhexaad ee dalalka ugu dadka badan dadka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa la filayaa in ay kordhaan 2 ilaa 3 marka la gaaro, sida ay sheegayso warbixintaasi 2020. Qodobkaasi daawaday ugu dambeeyay warkii habeenimo. Intaan markan oo kale ku kulmayno waxaan idinku dhaafaynaa dhammaanteenba, sidaas iyo nabadgelyo.